wafdiga socda wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa booqday degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe. ujeeddada wafdigan kasoo amabaxay magaalada muqdisho ee tagay deegaanada gobolka shabeellada dhexe ayaa ahaa wafdi xaqiiqi raadi ah, islamarkaana u kuurgalayay sidii gobollada hiiraan, gobolka shabeellada dhexe iyo banaadir maamul loogu samayn lahaa. kusimaha degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe cabdulaahi tiitey oo degmada balcad kusoo dhoweeyey wafdigaasi ayaa sheegay in degmada balcad ay tahay degmo nabdoon oo ka hormartay dhinacyada ammaanka iyo beeraha, isagoona hoosta ka xariiqay in dadka reer balcad ay badbaadiyeen dhismaha warshadda dharka ee gobolka shabeellada dhexe. guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe cali guudlaabe ayaa dhankiisa ka hadlay wafdiga soo gaaray degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe. ina ku arkaysiin in gobolka shabeellada dhexe uu yahay gobol nabada, ummaddu ay tashatay, ay gaartay inay iyagu gacmahooda wax ku qabsadaan, nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. dhibaatooyinka ugu badan ee haya gobolkan shabeellada dhexe wuxuu ahay webigaasoo fatahaad ku hayay oo dhibaato badan u geysan jiray, dalagana ka goyi jiray, deegaankana laga barakici jiray, wadooyinkana ka jari jiray. alxamdulilah, waa u mahad celinayaa shacabka gobolka shabeellada dhexe. waan isugu yeernay ummadda ku nool gobolka shabeellada dhexe, marka ugu horreysana waxaan u yeernay dadka iskale birta culus sida baldoosmanka iyo baallayaasha. waxaan weydiisannay inay gaadiidkooda keenaan ummaddan dhibka hayo looga hortago webigaas laga buuro. way nala qaateen maamulka gobolkana shidaalka iyo olyada wuxuu u bixinayaa, iyo darawalka joornaatigiisa 18 baldoosaa 3 degmood, degmada balcad iyo degmada jowre, degmada mahaday, webiga labadiisa dhinac ka shaqaynaysa muddo bila. alxamdulilah, welwelka hay jira ummadda gobolkan ku nool webiga welwelka hadda nama hayo. xildhibaan daahir aamiin jeso oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka soomaaliya ayaa ujeedooyinka socdaalka wafdiga ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya hoosta ka xariiqay. xildhibaanada haddaan nahay waan idinku soo noqnoqon doonaa, laakiin waa inaad kacdiin. xilligan hadda la jooga wixii ka dambeeya cid aad wax ka sugaysiin ma laha, inaad idinka usoo tagtaan, guddiyadiina aad samaysataan, farsamo aad la timaadaan, annagana aan idinku caawin karna haddaan nahay xildhibaanada. waxaan jecelnahay inaad idinka wax qabsataan, annagana kaalmaanta aan idiin noqon. haddaan idinka wax qabsanin, annagoo xamar baan ka dhaxadlaynaa idinkana halkaanaad fidhinaysaan. marka waa inaad idinka wax qabsataan oo aan idinku saacidnaa. waxaan wakiil idinka nahay waa inta. guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ismaaciil macalin muuse ayaa bidaamiyey in dadka reer shabeellada dhexe ay yihiin dad nabadda ku wanaagsan. wasiiro dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda soomaaliya xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka wafdiga uu hogaaminayo ee soo gaaray gobolka shabeellada dhexe. sababtoo ah dhibaato dalkani uma baahna, wuxuu u baahan yahay waxqabad. intaa marka laga tago barnaamijka federaalka ah ee dalku uu laga doonayo in laga hirgeliyo, aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo qaababkiisa waa lagu kala duwan yahay. waa fikir ku cusub Soomaaliya. intiinaan marka aad wada fadhiisataan gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada, waxa aad ku heshiisaan ayuu maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo degmaduba ku shaqaynaya. sharciga idinkaa dejinaya, sharciga waa kee ilaahay, kaasi waa keeni guuda diiniyanka, laakiin ka hoose aynu isku maamulayna heer dhaqameedka ah. sida aad u kala qaadataan magta markaa isdishaan, sida aad u kala maaragtay xeer u kala leedihiin, sidaa u kala leedihiin maxaanku idhaahdaa qaabab ay isugu xidhantihiin, kaasuu ku salaysnaanaya. idinkaana iska yeelanaya nooca uu ku shaqaynayo, yaa idin maamulaya, qofka idin maamulaya idinka dhexdiinu ka imaanaya, yaa mas-uuliyad u dhiibanaysaan idinku idinka imaanaya, yaa laga qaadaya idinku idinka imaanaya. ugu dambeyntiina wafdigan ee ka socda wasaaradda arrimaha gudaha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe, halkaasi oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. cabdixasiis ibraahim axmed okay, tv ga universal, magaalada jowhar, shabeellada dhexe.